soo dhawaada saaxiibayaal. Mawduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay honqorta ama roqorta sida dadka qaarkood u yaqaanaan. Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa wart, sida idinka muuqata ciwaanka hore. Luqadda Laatiinka oo inta badan laga soo dhambalo erebixinta caafimaadka, iyana waxaa loo yaqaanaa verrucae. Waa markay jamac yihiin verrucae. Marka ay mufradka ama keliga yihiinna waxa weeyaan waa verruca weeyaan. Marka Laatiin waa verrucae, marka Ingiriiska la joogana waa warts. Marka caafimaad ahaan labada erey waa ugu badan la isticmaalaa. Sida ujeedaan halkan waa honqor ku taalla cagta qofka bukaanka ah. Sida awgeed waxaan ugu magac darnay honqorta cagta. Luqadda caafimaadkana waxaa lagu yidhaahdaa verruca plantaris. Isla iyadoo kale waatan haddana oo cagta ku taal, halkan ujeedaan. Halkan sidoo kale waa honqor weeyaan. Honqorta cagaha iyadoo laba nooca ayaad hadda arkaysaa. Meelo badan oo jidhka ayay honqortu ka soo baxdaa. Laakiin tusaale kale waxaan arkaynaa iyadoo faraha dushooda ku taalla, faraha gacmaha dushooda iyadoo ku taalla, oo ah honqor faraha ah. Inta badan tan honqorta caanka ayaa loo yaqaanaa, ama honqorta inta badan bukaanku la yimaado goobaha caafimaadka, ama bukaanka ka cabanaya honqor. Inta badan markay soo galaan goobaha caafimaadka ama yimaadaan iyagoo caawin raadinaya, midda ugu badan ay lagu arko waa honqorta noocan ah. Taa macnaheedu maaha inay gacmaha keliya ka soo baxdo, laakiin xataa cagaha way ka soo bixi kartaa. Jirka meel kasta ka soo bixi kartaa, laakiin meelo gaara ayay u badan tahay, waanu ka hadli doonaa. Waa hagaag. Nuxurka casharkeenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa bal inaynu macnayno waxa looga jeedo honqorta. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxa sababa honqorta. Waxaan ka hadli doonaa inta nooc ee honqor ee la ogyahay jirta, qolyaha caafimaadku og yihiin. Waxaan ka hadli doonaa dadka ay ku badan tahay ama dadka u badan inay honqortu haleesho. Yacni honqortu waa xanuun, laakiin xanuunka noocaasi yuu dadka u badan yahay. Yuu u badan yahay markaan leeyahay, ama yay ku dhici kartaa. Qof kastay ku dhici kartaa sida dhabta ah, oo xanuun walba, yacni xanuunadu dadku dee way u siman yihiin. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan, waxaa dhacda mararka qaar wadamadu inay tusaale ahaan inuu wadan xanuun gaara caan ku yahay, ama xanuun gaari ku fara badan yahay inuu dadkiisa ku dhaco, halka wadan kale laga yaabo inuu xanuun kale isna ku badan yahay. Ama marka laga tago wadanba, wadan gudihii hal wadan ayaa waxaa arkaysaa in gobol ka mida xanuuno gaari ku badan yihiin, halka gobol kalena xanuuno kale ku badan yihiin. Marka waan ka hadli doonaa dadka ugu badan ee ay haleesho honqortu. Waxaan ka hadli doonaa gudbinta ama faafidda, ma cudur faafa mise waa cudur aan faafin ee u baahan keliya in lagala tacaalo qofka uu markaa hayo, isla markaana aan cabsi kale iyo walwal looga qabin inuu cid kale usii gudbiyo. Waxaan ka hadli doonaa muddada uu bukaanku ku honqoroobo, ama waxa loo yaqaano luqadda caafimaadka incubation period, oo macnaheedu yahay xilligii uu xanuunku jirkaaga soo galay ilaa xilliga aad ka dareento astaamihiisa iyo calaamadaha xanuunku leeyahay. Yani maanta oo kale tusaale ahaan soo galay, isla maanta inaada dareemin bay u badan tahay iyo beriya saa dambe midna, laakiin muddo kadib calaamadihii xanuunkani lahaa ayaa kaasoo ifbaxaya. Marka muddada uu kugu dhacay oo aadan ogeyn, aad xanuunka qaaday, ilaa inta calaamadihiisa aad ka arkaysa ayaa waxa lagu magacaabaa muddada baxnaaninta, ama incubation period buu yaqaanaan. Yani baxnaanin waxay uga jeedaan cudurku inta badan haddii uu yahay cudur jeermis keenay, nooc doonaba ha ahaado, ama virus keenay ama wax kale. Unugyada caadiga cudursidaha wuxuu jirku la galaa dagaal uu doonayo inuu isaga saaro. Mararka qaarkood dagaalka waxaa ka mid ah inuu heshiis qaato oo ah inuu isaga cunto ahaan u isticmaalo. Marka wuu la saayiraa ama wuu la hadlaa, wada xaajood buu qaataa, yani difaaca jirku. Wada xaajoodka marka hadduu aqbali waayo,
ama waa laga takhalusaa ama waa ama isagaa wax ka takhalusa oo yani martaana unugyadii jirka la wareega. waynu ka hadli doonaa iyadana. waxaynu ka hadli doonaa sidoo kale sida lagu ogaado ama lagu xaqiijiyo honqorta. waxaan ka hadli doonaa ugu dambeyn kusoo gabagabayn doonaa sida loo daweeyo. honqortu waa maxay? waa su-aal isweydiin mudan. honqortu waxa weeyaan waa buro ama kurtun yar adag oo qallafsan kana soo baxa maqaarka dushiisa. waxaan ku qeexnay honqortu waa buro ama kurtun yar adag oo qallafsan kana soo baxa maqaarka dushiisa. maxaa sababa haddaba? maxaa kurtunkan yare adag ee qallafsan ee kasoo baxaya maqaarka dushiisa maxaa sababaya? waxaa sababaya virus loo yaqaano human papilloma virus ama HPV loo soo gaabiyo. viruskaasi waa qoys aad u ballaaran oo ka kooban ugu yaraan 100 nooc oo kala duwan. laakiin noocyada human papilloma viruska keena honqorta waa dhowr nooc oo ka mid ah qoyska aan sheegnay. waxayna ku xiran tahay nooca honqorta aynu markaa ka hadlayno, oo tusaale ahaan honqorta ku dhacda cagaha ama baabacooyinka, yani calaacalaha gacmaha, waxaa keena la yidhahdaa human papilloma virus 1 ama human papilloma viruska koowaad. maadaama aan sheegnay inuu 100 nooc iyo ka badan u qaybsan yahay, lambar un baa la raaciyaa magaciisa. marka waxaa leeyahay waxa keena honqorta ku dhacda cagaha iyo baabacooyinka calaacalaha gacmaha waa nooca koowaad weeyaan. haddii aynu aragno honqorro ama dadka qaarkood si u yaqaanaan roqorro ka soo baxa hareeraha dabada ama halka isxardu ka soo baxdo iyo hareeraha xubnaha taranka, markaa nooca yani HPV ama nooca human papilloma viruska keena noocyada aynu sheegnay waa nooca lambar 6 iyo lambar 11. sida guud laakiin waxaa kaaga filan inaad ku gaabsato honqorta noocay doontaba ha ahaato, waxa keena waa viruskaasna waxaa la yihahdaa human papilloma virus. marka intaas way kaaga filan tahay inaad ogaato sababta iyo waxa keena honqorta ku dhacda maqaarka aadanaha. imise nooc ayay haddaba u qaybsantaa honqortu? waxaa jira ilaa 5 nooc oo kala duwan oo honqorro ah. halkanna waxaynu kusoo gudbin doonaa 5ta noocba. waxaad arkaysaa midda koowaad oo la yidhaahdo honqorta caanka ah. honqorta caanka maxaynu ugu magacoonay? honqorta caanka waxaynu ugu magacoonay waa midda boqolkiiba yani in dadka ugu badan ee goobaha caafimaadka yimaada ee honqor ka cabanaya noocan bay la yimaadaan. honqorta caanka waad arkaysaa yani mataqaana waa burooyinka yaryar ee adag ee jilifta ah ee qofka ku samaysmaya faraha dushiisa. meelo badan bay ku samaysmaan, yani jirka ma kala lahan meel yani gaara ay si khaas leedahay uga soo baxdo. laakiin yani tusaalahaan soo qaadanay meelahay u badan tahay ayay muujinayaan sawiradani. marka faraha dushooda ku arkaysaa, meelaha weliba laalaabka jirka u badan yahay halkan oo kale xubnaha yani kala goysada waatan iyadoo mar kale waa honqorta lagu magacaabo honqorta caanka ah. luuqadda caafimaadka waxaa la yihahdaa ee latinka verruca vulgaris. ingiriiskana waxaa loo yaqaanaa common word. saaska luuqada caadiga yani waxa weeyaan waa honqorta caanka ee u badan dadka inay ku dhacdo. iyada waxaynu ku sifayn karnaa waa kurtun ama kuus dusha sarena aad u qallafsan oo ka soo baxa maqaarka dushiisa. yani maqaarka unbay ka soo baxdaa. sidaa awgeed waxaynu leenahay waa kuus ama kurtun dusha sare aad u qallafsan. markii la taabto yani dareen ahaan markaa taabatid wuu qallafsan yahay oo de jirka kaliya isagu marna isku mid maaha. waa jilif ama kurtun yar oo ka soo baxay maqaarkaagii. waa nooca loo yaqaano nooca caanka ah. midab ahaan way cas tahay, way caddahay, sorry, midab ahaan way caddahay yani qaybtaa sare oo waxa la dhahaa
keratin protein la yirahdo ayaa inta badan ku badan oo yani qolofta yani ka bedelaya midabka sidaa awgeed way caddahay yani waa midab cad bilaa waa arki kartaa yani inay ka caddahay jirka intiisa kale halkan markaa eegto sawirkan hadduu si fiican u muuqdo yani waa arkaysaa jirka siduu u egyahay iyaduna siday u eg tahay marka farqi weyn baa u dhexeeya way caddahay marka midab ahaan wayna qallafsan tahay wayna muuqataa yani waa wax kasoo taagan jirka intiisa kale aan la sinayn waxaad sidoo kale arkaysaa yani diilimihii caadiga ah dabiiciga ahaa ee maqaarku lahaa inay halkan ka muuqanayaan laakiin marka la yimaado kurtunkan ama honqorta way baaba'ayaan yani way ka bedelan tahay jirka intiisa kale aragti ahaan iyo muuqaal ahaan intaba honqorta caanka ah waxay badanaa kasoo baxdaa faraha sidaa arkaysaanba labadan sawirba waxaan kusoo qaadanay waa farihii weeyaan halkana waa far laba far waa fara un kala midab duwan laakiin halkana waa honqor halkana waa honqor halkan way ku fara badan yihiin oo yani honqoro fara badan baa ka muuqda oo ugu yaraan far kasta mid ama laba ama saddex ama ka badan baa ku taal laakiin halkan hal far baan ku muujinay marka inaad aragto inay iyadoo mid kelina usoo bixi karaan una ku imaan karto goobaha caafimaadka ugu imaan karo qof yani honqoro badan faraha ku wata ama ay faraha kaga yaalaan cagahay kaga oli karaan bishimahay kaga oli karaan suxulladay kaga oli karaan ama xusullada sida qaarkood yaqaanaan lowyahay kaga oli karaan ama jilbaha meelo badan bay kaga oli karaan jirka agagaarka xubnaha taranka bay kaga oli kaga yani mataqaana kasoo bixi karaan laakiin waxa hadda yani aan ka hadlaynaa waa honqorta caanka ah oo inta badan goobaha caafimaadka ku arki kartaan waxayna u badan tahay faraha sidaa awgeed ayaan usoo qaadanay sawir muujinaya honqortii oo faraha kasoo baxday maxaa sababa haddaba waxaa sababa human papilloma virus hore baan uga soo hadalnay mar kasta honqortu noocay doonto ahaato waxaa sababa human papilloma virus laakiin haddii aad si khaasa usii rabto inaad sii ogaato waxaa sababa human papilloma virus kan koowaad weeyaan kan koowaad ayaa sababa iyo weliba kan labaad marka kan koowaad baa inta badan sababa laakiin kan labaadna saameyn badan buu ku leeyahay inuu sababo honqorta labaad waxaynu doonayna inuu ka hadalno waxa weeyaan waa honqorta fidsan waxaa lagu magacaabaa flatworts luqadda caafimaadkana waxaa leedahay verruca plana waa honqorta fidsan honqorta noocani sida aad sawirka ka arkaysaan way fidsan tahay oo ma soo taagna sida tii hore aan arkayna yani waa iska bar jirka ku taalo oo kale yani waxaa moodaa in wayna ka jilicsan tahay yani waxaa moodaa inay la siman tahay jirka wax yar bay kasoo yar baxsan tahay oo de markaad taabanayso qofka jirkiisa waad dareemaysaa inaysan si toosa 100% loo sinayn maqaarka intiisa kale laakiin marka la barbar dhigo tii hore aan ka hadlaynay honqorta caanka ugu magac darnay way ka duwan tahay oo yani waxaan oran karnaa way fidsan tahay way la siman tahay yani way ka yar degan tahay maqaarka taabashaan marka taabatidna way ka jilicsan tahay tii hore dee jilif bay ahayd kurtun caadi ahayd oo jirka kasoo baxay maqaarka kasoo baxay laakiin tan way ka yar jilicsan tahay baaritaan ahaan honqorta noocan waxa aad dadka uga caawiya ama dhakhtarka uga caawiya inuu ogaado noocay tahay midabkeeda waxa weeyaan wuxuu u egyahay maqaarka kale inta badan mararka qaarkood wuu ka yar cas yahay laakiin inta badan maqaarka ayay isku midab yihiin maqaarka ay ku taal yani ayay isku midab yihiin sidaa awgeed haddii aragtid yani bar waxaa kasoo yar taagan inta badanna wejiga u badan ama gadhka ama daanka waxaa markaa yani kuu fududaanaysa inaa ogaatid honqorta nooca ay tahay waxaa sababana waxa weeyaan waa human papilloma virus waa soo sheegnay kiisa koowaad iyo kiisa saddexaad honqor cageedu waxay kasoo baxaan cagaha sidaynu sheegnay sawirkana ka muuqata
waxay kasoo bixi kartaa rays magaartada, waxay kasoo bixi kartaa halkan farahana ka dambeysa, rays magaartadana ka horeysa. waxay kasoo bixi kartaa ciribta, waa arkaysan iyadoo halkan ku taal. hadda waxay ku taallaa qaybta hore ee cagta, halkan waxay ku taallaa ciribtii. laakiin xataa rays magaartada inkastoo aysan culays badan uusan saarnayn iyo cadaadis badan oo miisaanka qofku inta badan halkan u badan yahay halkan inay sidaan, laakiin haddana way kasoo baxdaa xataa rays magaartada. marka honqor-cageedu dhibaato gaara baa jirta oo ay uga yar duwan tahay honqorada kale. dhibaatada ay honqoradani leeyihiin ayaa ah in jidhka ay hoos ugu noqdaan, maadaama dibaddii ay usoo bixi lahaayeen aysan suuragal ahayn, oo dee kabta ayaa celinaysa oo ku haysa cadaadis miisaanka qofka awgii, waana ta keenta kaar iyo xanuun. waayo waxay noqonaysaa sida wax ku mudaya oo kale ama dhagax kabta kuu galay. macnaa waxa weyaan marka halkan nabarkaaga yaal ama honqori kaa soo baxday, adigiina qof dee bini aadam oo caadi oo soconaya oo kab gashanaya oo dhaqaaqaya aad tahay, culayskaagii dhan wuxuu saaran yahay yacni cagtaada. cagta marka hadduu saaran yahay, cagta hoosteediina nabar baa ku yaal. nabarkan ku yaalla marka dib buu kugu soo noqonaya, waayo cadaadiskii iyo miisaankii kor uga imanayay ayay kabtu ku soo celinaysaa cagtii. sidaa awgeed banaanka uma soo bixi karto nabarkii, yani honqortii, oo dib bay ugu noqonaysaa. way jirtaa mararka qaarkood inaysan xanuun lahayn, hadday cusub tahay oo kale qofku yani xanuun badan ma samayso. marka aysan xanuunka lahayn, waxaa dhacda in qofku dareemo sida in kabta dhagax ama qururux u galay, oo qofku intuu kabtii iska saaro haddana kabtii eego oo kabtii u rogo oo is yirahdo waxaan kabtii foorariyo bal inay wax ka soo dhacaan, dhagax iyo wax saas. waxna sida saxda dhagax kuma jiro, laakiin waa honqor ku taal cagtaada oo aan xanuun kugu hayn. inta badan waxaa honqorta noocan ah lagu gartaa, waxay leedahay dhibco yaryar oo madmadow. waa laga yaabaa hadda sawirkan inaan si toos uga arki karin, laakiin halkaa dhibic baa ka muuqata, halkaa mid kale ka muuqata, halkaa mid baa ka muuqata. dhibcaha noocaasi waxay muujinayaan yani waa xinjirow. waa aragtay yani meeshu markay qulafoodo, yani maqaarku de waa noole, waa unugyo nool oo doonaya inay helaan dhiiggii iyo yani blood circulationkii, waa in dhiiggu yimaado. marka pressureka halkan saaran awgeed iyo viruska ku jira oo yani la dagaalamaya, khalkhalinaya yani hanaankii ay u samaysmi lahaayeen unugyada cusub, ayaa wuxuu sameynayaa in dhiiggii soo gaarayay uu xanibmo, ama meeshu soo gaari kari waayo maqaarkan. sidaa awgeed wuu xinjiroobaya marka dhibcaha madmadow aad arkaysaan waxa weeyaan, ama dhibcaha madmadow aad ku arki karto qofka haddii aad halkan xataa si fiican uga arkin iminka, waxay ka turjumaysaa in aroorayaasha yaryar ee dhiigga wada ay xinjiroobaan oo ay soo gaarsiin kari waayaan, yani dhiiggi inuu halkaa ku hakado kadibna meesha isaga xinjiroobo, maadaama aanay soo gaarin maqaarka. oo de maqaarka waa jilif, marka jilifta yani aroorayaasha yaryar ayaa xidhmaya jilifta awgeed, oo madowgu waa xinjirow yar ama xinjirow yaryar, maadaama uu culays saaran yahay oo aanay dhiiggii gudbin karayn, maqaarkiina uu jiifoobay. maxaa sababa? iyada waxaa sababa sidaan sheegnay mar walba, honqor oo dhan waxaa sababa human papilloma virus, laakiin si khaas oo hoose hadda inaa usii ogaatid waxa weeyaan waa lambarka 2 iyo lambarka 4 baa inta badan sababa honqor cageedka. waxaynu sidoo kale ka hadli doonaa oo qodobka 4 ah honqor rucubley. honqor rucubley oo luqadda caafimaadka loo yaqaano mosaic wards, waa koox isku dheggan oo honqorro ah oo aan mid loo kala saari karin. yani waa arkaysaa waa jaan weeyaan, waa sida cambaartii oo kale, yani cagtii bay kasoo baxday, way isku wada dhegan tahay, mid uma kala saarti, ma oran karta halkan waa honqor gaara, halkan waa honqor gaara, halkan waa honqor gaara. haddii la barbar dhigo tusaale ahaan honqorta caanka ah, waa burooyinka yararka kala madax bannaan, oo mid halkan ay ku taallaa, mid waatan. markaa daweynaysa xataa waynu ka hadli doonaa, laakiin xogaa way kala yar badan yihiin, inkastoo daweynteedu daweynta honqorradu ay isku mid yihiin oo isku wax loo isticmaala inta badan. laakiin kuwan waa arkaysaa say u kala baxsayin, xad gaaray kala leeyihiin, halkaana mid ku taallaa, mid halkaas ku taallaa, mid halkaas ku taallaa. waa deris way noqon karaan,
laakiin way kala madax bannaan yihiin. Halkan laakiin waa jaan is haysata weeyaan, waa jaan is haysata, honqor rucuble weeyaan, tanna waa honqor rucuble. Sawirkan waxaan usoo qaaday inaan isbarbar dhigno yacni sababta tan loogu magacaabay honqor rucuble, tanna loogu magacaabay honqorta caanka ah. Yani honqorta caanka ah iyadu waa inta badan kuwa dhakhaatiirtu marka loo imanayo ay dadku ka cabanayaan oo ay doonayaan in laga caawiyo, halka honqor rucubleydan aysan aad ugu badnayn dadka, laakiin dee aragti ahaan way kala duwan yihiin. Sidaa awgeed baan sawirkan usoo qaaday. Waatan haddana mar labaad honqor rucuble nooc kale ah, iyadiyo mataqaana isla cagti ah. Labadaas sawir marka barbar dhigto sawirkan waa dareemi kartaa tanna inay jaan sida cambaartii oo kale tahay, tanna ay tahay honqorro caadiya oo kala madax bannaan oo la kala arkayo, laakiin kuwan lama kala saari karo. Waxa keena human papilloma virus lambar 2 iyo lambar 4. midda ugu dambeysa noocyada honqoraha waa honqor kolmarey. Honqor kolmarey oo loo yaqaano filiform warts. Filiform warts waxay u egyihiin sida dunta, waana sababta loo magacaabay filiform ay u leeyihiin. Annagu kolmo ayaynu isticmaalnay, waayo kolmuhu waa kolmaha xoolaha ka soo baxa, xoolaha khaasatan ariga oo kale, yacni dhuuntooda ka lusha. waa arki kartaa sawir ahaan yacni siday usoo baxaan. Hadda qofkan garkay ka soo baxday, sidaasina usoo baxdaa. Waa sawir gacmeed weeyaan, laakiin waatan iyadoo jidhkii caadiga ku taal, yani faraq bay la soo baxdaa sida cawskii oo kale ah. Waxaa moodaysaa yani marduuf qaada, yani waxay usoo baxdaa sida caleemo, laakiin isla socdo, isku meel ka soo baxa. Marka waa midda ugu dhibka badan, kuma badna dadka, laakiin yani way ka yar dhib badan tahay kuwa kale marka la daweynayo. Xataa waan arki doonaa. Sidaasay usoo baxdaa. Waa burushka aa arkaysaan, sida burushkaas kale usoo baxdaa. Kuwii hore way ka duwan tahay. Iyagu marka qoliyaha caafimaadka waxay ku magacaabaan filiform warts. Filiform warts oo macnaheedu inta badan ay uga jeedaan yani mataqaanaa sida dunta, waa dunley oo kale, dunley. Laakiin anagu kolmaha unba dhaqankeena ku fiican in lagu soo qaato, sababta waxa weeyaan waa kolmo ka lusha qofkii oo yaryar oo fara badan oo sidaas usoo baxaan. qoliyaha caafimaadka mararka qaarkood waxay yidhahdaan waa yani xaskusha ayay u egyihiin markay soo baxayso, yani muuqaal ahaan waa shakligeedu. Mararka qaarna waxaa lagu sifeeyaa inay burushka cadaya ay u egyihiin. Meelaha ay caanka ku yihiin oo ay kasoo baxaan jidhka ama maqaarka honqoradani waxaa ka mid ah wejiga, oo hadda sidaa arkaysid yani qofkan garhka kaga taalla. Qofkan waa meel wejiga ka mid ah, saan isleeyahay, ama gaarka wejiga. Gaarka indhahay kasoo baxdaa dadka qaarkood. Waxay kasoo baxdaa sanka, waxay kasoo baxdaa afka, waxay kasoo baxdaa daamanka. Marka waa arki kartaan yani qaabka ay u eg tahay iyo sida waa cawska qofka kasoo baxaya weyaan, ama kolmaha wada socdo oo maqaarka kasoo baxaya. Midab ahaan honqoradani waxay noqon karaan bunni, waxay noqon karaan huruudi ama jaalle, waxay noqon karaan casaan. Waxaana wanaagsan in bukaanku aad uga fogaado yani taabashadooda honqorta noocana, waayo ama honqoraha dhanba, laakiin tan way kasii yar dhib badan tahay. Haddii aad taabato yani dhibaatay leedahay waxa weeyaan waxay farahaagu sii qaadsiin karaan meel kasta oo jirkaa kamid aad taabatay. Yani adigiiba isa sii qaadsinaya, adigiiba sii gudbinaya, iyadoon la gaarinba inaad qof kala taabatiyo waxaa. Marka qayb kaloo jirkaaga si aadan u gaarsiin, waxaa habboon yani inaad ka fogaato taabashadooda. Maxaa sababa? Waxaa sababa qoyskii aan soo sheegnay viruska ahaa human papilloma virus, kiisa 1, kiisa 2 iyo kiisa 4. Yay ku dhici kartaa honqortu? Waa su'aal isweydiin mudan. Yaa u badan? Waana nuxurka casharkeena ku jirtay waxyaala aan ka hadli doono. Honqoradu sida dhabtaa qof walba ayay ku dhici karaan. Qof walba ayay ku dhici karaan. Jinsigu doona ha ahaado, rag iyo dumar, yani ku doona ha ahaado, laakiin
da ahaan wuxuu aad ugu badan yahay caruurta iyo da'yarta. wuxuu gaarsiisan yahay ilaa 20% yani da'yarta ama caruurta iskuulka aada inuu ku dhaco. halka dadka waaweyn marka la barbar dhigo yaryarka, dadka waaweyn wuxuu ku dhacaa 7 ilaa 12%. yani dadka yaryar waa 20% buu gaarsiisan yahay, dadka waaweynna 7 ilaa 12% ayuu ku dhacaa. dadka kale ee uu aadka ugu dhaco ama u nugul in honqoradu haleelaan waxaa ka mid ah dadka hilibka qala ama ka shaqeeya meelaha lagu qalo hilibka xoolaha, khaasatan kalluunka iyo digaaga. meelaha marka dadka noocaas ee hilibka qala ama ka shaqeeya goobaha hilibka lagu qalo, goobaha kalluunka lagu qalo, goobaha digaaga lagu qalo, dadkaasi aad bay iyaguna ugu nugul yihiin honqorada iyo inay honqoroobaan. dadka ay aadka ugu badan yihiin honqoradu waxaa sidoo kale ka mid ah dadka cidiyahooda qaniina. dad waxaa jira inta badan yani faraha afka la gala ama cidiyaha qaniina oo ilkaha u isticmaala inay cidiyaha isaga guraan, ama iskala qabsadayba yani dabeecad ahaan inay marka ay hawl xalinayaan ama yani mataqaana hawl stress ku furan yahay oo iska kadeedan yihiin ama ku jiraan yani mataqaana inay imtixaan ama yani tusaale ahaan ay doonayaan imtixaan sameeyaan oo kale, imtixaan sameynayaan ama ay xalinayaan aduu dhibaato markaa haysata ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid kale ha ahaatee, iyaguna aad bay ugu badanta dadka noocaasa inay honqoroobaan ama inay honqor ku dhacdo. waxaa sidoo kale mudan in la xuso in honqoradu ay aad ugu badan yihiin dadka difaaca jirkooda hooseeyo. yani qofka difaaca jirkiisu hadduu hooseeyo aad bay u sahlan tahay inay honqortu haleesho. sababtu waxay doontaa ahaato, waxay noqon kartaa nafaqa darro, waxay noqon kartaa xanuuno kale inuu qofkan la nool yahay. yani waxyaala badan baa keeni karaa qofka difaaca jirkiisu inuu hooseeyo. laakiin sababtu waxay doontaa ahaato, haddii difaaca jirkaagu hooseeyo waxaa aad ayaad ugu nugushahay ama aad bay u sahlan tahay, ama viruskan aad bay ugu sahlan tahay inuu jirkaaga si sahlan kusoo weeraro oo weliba uu ka guuleysto. waa haddii difaaca jirkaagu uu hooseeyo. difaaca jirkaaga keliya nafaqa darro inta badan hoos uguma dhaco iyo xanuuno kale, laakiin mararka qaarkood wuxuu hoos ku dhacaa xataa stress, yani emotionally, yani dareen ahaan haddaa qof marxalad adag ku jira tahay oo kale, difaaca jirkaagu aad buu u hooseeyaa, sidaa awgeed wuu ka faa'iideysan karaa. da'yarta aynu sheegnay inuu aad ugu fara badan yahay, waxaa inta badan u keena in ilmaha yaryari ay ku badan tahay dee ilma qaarkood uu inta badan leeyahay meelo dilaacsan, ama inay wax isku gooyaan, ama inay iyaguba isxagxagtaan. marka waxyaalahaas noocaasa waxay kalifayaan yani daryeel la-aanta, yani ciyaalka yaryari de ugama taxadaraan jirkooda iyo naftooda toona sida dadka waaweyn ay isu ilaaliyaan, yani isuma ilaaliyaan. sidaa awgeed way u sahlan tahay inay ku dhacaan, way u sahlan tahay inay honqoradu ay ku dhacaan ciyaalka yar. sidaa awgeed bay mujtamac ahaan u noqdaan dadka ugu faraha badan ee honqorooba. ma laga qaadi karaa qof kale? haa, waxaa lagu kala qaadaa taabashada, in maqaarkaagu macnaha gaaro maqaarka qof kale oo horey u qabay cudurka honqorta. sida aynu kasoo hadalnay viruska ayaa keena honqorada, yani virus baa keena. hadduu virus keenana, haddii uu jirkaagu meel ka dhaawacan yahay ama nabar leeyahay ama difaaca jirkaagu hooseeyo, sidaan hore usoo sheegnay, way fududdahay in viruskaasu uu sidaa kusoo galo jirkaaga oo aad sidaa ku honqorowdo. mararka qaarkood iyada oo aan dhaawac iyo nabar iyo waxba jirin, yani wax jirkaaga ka muuqda yani ku dhacay aanay jirin, ama aadan nabar lahayn, aadan dhaawac kale lahayn, haddii jirkaagu dhadsan yahay, yani waxaan oga jeedaa tusaale ahaan cagaha ayaa waxaa la gashay biyo, muddo fara badan bay biyo ku jiraan, jirkaagu wuu jilcayaa. marka jileecaasa wuxuu keenayaa inuu viruska iyo xataa hadduu cudurku cudur bacteria keenta tahay, hadda virus baan ka hadlaynaa, laakiin xataa haddii bacteria ay tahay,
yani jirkaagu markuu dhado oo ama biyo ku radisid sababtu waxay doonta ha ahaato tusaale ahaan dadka tahriibka soo maraya meelaha barafkaas soo maraya cagacadaanta ku soconaya iyoon kaba sidan yani baraf iska dul ordaya dadka mataqaanaa raaxadaba ka doona oo yani mataqaanaa meelaha xeebaha intay tagaan khaasatan xeebaha aan yani badda ahayn laakiin haddii ay biyo cagaha iskala geshid ama gacanta meel kale biyo la geshid oo wax badan ama aad gacantaada u qabowda kabacdina kulayl isla markiiba isku dayid inaa u isticmaashay si yani uga soo kabatida qabowgii faraha badnaa ee kugu soo dhacay waxaasna waxay sababaan isbeddelka noocaasa ee temperatureka ah ama heerkulka ku saabsan qabow iyo kulayl u dhexeeya ama aad u qabow ama kulayl aad u kulul yani wuxuu sababaa maqaarkaagu inuu jileeca noocaasi wuxuu sababaa in fayraska iyo bacteriaduba ay si sahlan jirkaaga kusoo geli karaan laakiin waxaynu ka hadlaynaa hadda waa virus weeyaan haddii jirkaagu dhadsan yahay haddii nabar kugu yaallo haddaa dhaawac hore lahayd waxaasna waxay u sababayaan in honqorta viruska keenay uu si sahlan kusoo galo jirkaaga intaa waan isla garanay muddada uu bukaanku ku honqoroobo yani waa waxa loo yaqaano incubation period waa muddada waxa weeyaan xilligii uu xanuunku jirkaaga soo galay inaan tilmaamay baan u malinaya inta hadda wax duubaynay waa xilligii uu xanuunku jirkaaga soo galay ilaa markii aad isku aragtay astaamaha iyo calaamadaha cudurka waa xilligii uu xanuunku jirkaaga soo galay ilaa markii aad isku aragtay astaamaha iyo calaamadihii cudurka tusaale ahaan maanta ayaa cudur qaatay yani xanuun baa jirkaaga soo galay adigu ma ogid inuu xanuun jirkaaga soo galiya in kale laakiin 5 beri kadib waxaa laga yaabaa inaa astaamo aadan lahaan jirin isku aragto ama qufac ama tusaale hadda honqor baan ka hadlaynaa honqortii oo kale yani mataqana meeshii cuncun ama yani aad fahmani fartan maxaa iga dhacayse farta usoo meeshaan yani sida u qallafsan tahay aa ku mashquulshin meesha marka waxa weeyaan astaan baa isku aragtay ama calaamado ayaa isku aragtay laakiin macnaheedu ma aha waxaan wax xadda kugu soo degay sidii waxyigii laakiin waa wax muddo soo qaatay laga yaaba 5 beri ka hor 6 beri ka hor 10 beri ka hor waxay ku xiran tahay cudurka marka aynu ka hadlayno marka honqorta waynu eegi doonaa muddada ku qaato waayo cudurrada dadka ku dhaca way kala duwan yihiin marka laga hadlayo incubation periodka ama muddada bukaanku xanuunka qaado iyo muddada calaamadihiisu kasoo ifbaxayaan aad bay cudurrada ugu kala duwan yihiin hadda coronavirus oo kale ama covid-19 يعني waxaa la yidhahdaa ilaa 14 beri qofku inuu guriga joogo maxaa ilaa 14 beri loo leeyahay waxaan la garanaya in qofkan hadduu yani calaamada isku arko si dhaba haddaan la garanayn hadduu qofku ama meel ka yimaado xanuunku ka jiray ama safar galo oo kasoo noqdo waxa la 14 beri ha imaan yani meelaha dadku kulmayaan maxaa sidaa loo leeyahay waxaa loo leeyahay 14 casho kadib waxaa la ogyahay inaysan ka badan ku qaadan karin inuu qofku sugo yani inay calaamadu kasoo ifbaxaan marka dee maadaama aad safar ka timid ama ummado kale lasoo kulantay ama waddan kale kasoo gashay ama meel cudurkaas ku badnaa aa kasoo noqotay waxaa la xakamaynayaa bal in aadan dad kale sii qaadsin oo adigiyo caafimaad qabo caadiga lagu jeedo haddana lama garanayo cudurkii inaad sidid incubation periodku waxa weeyaan cudurkii waad sidaa waadna gudbin kartaa laakiin adigu calaamad weli kama muuqdaan marka markay calaamadu kaasoo afbaxaan haddii 14 casho tusaale ahaan oo covid-19 la dhaafo 14 casho haddii la dhaafo wax calaamad aanay kaasoo bixin waxay ka dhigan tahay inaadan cudur qabin ama aadan sinin marka laga hadlayo honqorta waxaa la tilmaamaa 2 ilaa 6 bilood inay ku qaadato viruska inuu jirka honqoreeyo yani in calaamadaha honqortu kaa soo baxdo waxay ku qaadataa markuu jirka soo galay 2 ilaa 6 bilood waqti aad u badan marka maanta kale haddaa isku aragtay maanta kale honqor waa inaad ka fikirtid yani inaysan shalay iyo daraadiyo dhowr casho ka hor midna kugu dhicin muddo hore waxaan aqaaday ama sababtu waxay doontaa ama viruskaas toos jirkaaga kugu soo galay ha ahaado
ama adigoo qof hore u qabay oo markaa qofkaas virus kugu soo xawilay ha ahaato. laakiin 2 ilaa 6 bilood ayay ku qaadataa in maalinku jirkaaga soo galo ilaa maalinka ka arkaysid adigoo calaamadaha honqorta. haddaba sidee ayaynu ku ogaan karnaa honqorta? Yani goormaynu ku tilmaamaynaa waxan waa honqor, goormaynu oranaynaa maya honqor ma aha, waa cudur kale? sidee ku ogaanaynaa? Yani diagnoska sidee u sameynaynaa? inta badan muuqaalkooda ayaa lagu gartaa honqorada, oo waxaa ku filan baaritaanka jirka oo keliya. Yani waxay ku magacaabaan physical examination. sababta keenaysana waxa weeyaan yani xanuuno fara badan oo honqorta lagu khaldi karo ma jirto. marka inta badan waa laga maarmaa in yani dheecaana laga qaado, sida in ama dhiig la qaado ama meesha yani cad laga gooyo ama waxyaalaha noocaas oo dhan waa laga maarmaa. cudurrada waa ogtiin yani waxaa jira qeybo aan suuragal ahayn in jirka laga ogaado, yani baaritaanka jirka oo la sameynayo in lagu ogaado keliya, laakiin u baahan in dheecaana la qaado, ama dhiig ha ahaado ama andhuuf ha ahaado ama saxra ha ahaado, ama yani in sambala laga qaado oo markaa baaritaan loo diriyo shaybaarka natiijada ka timaada la akhriyo, markaana la ogaado yani mataqaanaa in xanuunka laga shakiyo oo qofkan qabo iyo inaanu qabin. laakiin honqorta inta badan waxaa lagu ogaadaa physical examinationka ama baaritaanka caadiga ee jirka iyo taabashada iyo maxaa la yirahdaa isheeg aragtida sida ay u eg tahay iyo meelahay kasoo baxday iyo waxa. laakiin waxaa dhacda mararka qaarkood in dhakhtarku u baahdo yani inuu honqorta qudheeda ka qaado sambal ama cad yar oo biopsy loo yaqaan, weliba waxay u yaqaanaan shady biopsy. shady biopsy waxa weeyaan yani wuu ka xoqayaa, yani iyada dusheeda qolofta sare ama jilifta sare maaragtay qolofta sare ee honqorta ayuu wax yar ka xoqayaa, kadibna shaybaar ayaa loo diraya. maxaasaa loo sameynaya? waxaa loo sameynaya in la ogaado nooca viruska, yani human papilloma viruska aan sheegnay, human papilloma viruska nooca keenay honqortan sababay. yani mararka qaarkood cilmi baaris baa laga yaabaa in la eegayo yani waayo waxa laga yaabaa tusaale in la yaqaanay tan inuu keeno kan koowaad, laakiin hadhow la arko inuu kan afraad ama kan shanaad keenay. marka waa waxay ku hubinayaan oo dhakhtarku wuu ku oran karaa waxaan ka qaadayaa sambal yar, kabacdina shaybaar baan u diraya si aan u xaqiijino waxay tahay. haddii uu ka shakeyna honqorta haya in kalena wuu samayn karaa taa. maxaa lagu daweeyaa honqorta? maxaa lagu daweeyaa? inta badan jirku isaga ayaa iska sifeeya oo ka adkaada honqorada, laakiin muddo ayay ku qaadataa in jirku ka takhaluso honqorta. waxaa la sheegaa 95% bukaanada ay honqorta ku dhacdo inay ka bogsadaan muddo 2 sano gudahooda. laakiin mararka qaar qofku ka maarmi maayo inuu dhakhtar u tago, waayo in jidhku iska saaro honqorta ama iska sifeeyo waxay ku xiran tahay waxaa ku xiran dhowr shuruudood. yani dhowr shuruudood ayaa ku xiran in jidhku iska sifeeyo. waxaa ka mid ah tusaale ahaan da'da qofka, waxaa ka mid ah caafimaadka guud ee shakhsiga, waxaa ka mid ah awoodda difaaca ee jirka qofku leeyahay. tusaale ahaan ciyaalka yaryar oo kale haddaan soo qaadano oo da'dooda iska yar tahay, ahna mujtamaca ugu badan honqorta haleesho ama ku dhacdo, 65% ciyaalka yaryar muddo 2 sano gudahooda ayay uga dawoobaan iyagoo aan wax dhakhtar la geyn. marka yani waa dareemi kartaa 2 sano gudahood 65% waa wax jirku isaga filan yahay weyaan. laakiin marka la barbar dhigo dadka waaweyn waxay ku qaadataa muddo intaa ka badan. marka qaar waxaa laga yaabaa 5 sano 6 sano 7 sano inaa iska wadato honqorahaaga, laakiin ugu dambeyn uu jirku iska saaro. sida qaalibka ah honqoradu wax dhibaato caafimaad ama keenaan, sida awgeed wax badan oo qofku ka walwalaa ma jiraan. laakiin haddii ay muddada kugu dheeraato ama ay dhib gaar ah kugu hayso, sida inaadan jeclayn yani siday u eg tahay meeshay kaaga taali, tusaale hadday wejiga kale kaaga taalo oo aad dhibsanaysid, ama ay cuncun kugu hayso ama ay kaar leedahay, marka waxaa wanaagsan in qofku dhakhtar u tago, waayo aad bay u sahlan tahay in dhakhtarku kaa daweeyo. nooca dawada oo markaa la isticmaalayana
waxay ku xiran tahay nooca honqorta iyo nooca uu dhakhtarku marka uu arko in si fudud loogu daweyn karo honqorta. dhakhaatiirtu maxay ku daweeyaan haddaba? dhakhaatiirtu waxay ku daweeyaan dhowr waxyaalood. yani tusaale ahaan midda ugu badan ka mid ah dawooyinka lagu daweeyo honqorta, waxa ugu badan lagu daweeyo waxaa kamid ah cryotherapy waxa la yihahdo. cryotherapy waa barfin wey, in la barfiyo honqorti laftirkeeda. honqorti waxaa loo isticmaalayaa waxa la yidhaahdo dareere nitrogen ah. yani dareere nitrogen ah waa dareemi kartaa. nitrogenku sida saxda waa hawo ama waa gaaska, yani sida dabiiciga ah waa gaas, waa hawada caadiga adigu aad shiidaysid maalin kasta, yani sida oxygenta u qaadanaysid ama oxygenta la qaadanaysaaba. hawada marka in dareere laga dhigo, yani waxay u baahan tahay yani in aad loo qaboojiyey, in qaboojin xad dhaaf iyo cadaadis la isugu daro, kadibna la kaydiyo, markaana iyadoo spray ahaan ama beef buff, yani waa lagu buufiyaa. waa arkaysa hadda tusaalahaan sawirkan oo kale, yani halkan qofkan honqor baa cagta kaga taalla. waxaa loo isticmaalaya baraf. waa ujeeda yani qalabka la isticmaalaya xataa afkiisu inuu cad yahay, yani wuu barafoobaya isla markiiba. waa baraf, waxaas waa qabow. way xanuun badan tahay. dadku inta badan waxay sheegaan yani way yar kaar badan tahay, laakiin way dilaysaa. yani waa la dilayaa honqorta laftirkeeda, meesheeda lagu dilaya. kabacdina inta soo harta qolofta jirka isaga filan oo iska saaraya. sida awgeed waa la barfiyaa. barafkaasa lagu buufiyaa. waa nitrogen dareere ah ama liquid nitrogen ayaa lagu barfiyaa. fursada ugu faraha badan uguna sahlan la isticmaalo honqorta loo isticmaalo si looga takhaluso. midda labaad waxaa la isticmaalaa dawooyin la yidhaahdo keratolytics. keratolytics waxaa kamid ah tusaale ahaan kuwa honqorta loo isticmaalo xaydha, yani salicylic acid maado la yidhaahdo oo xaydh ahaan loo isticmaalo, yani ama bomato sida dadka qaarkood yaqaanaan. bomato ama xaydh ayaa loo isticmaalaa, marka dusha laga marinaya. waa tan hadda waxa moodaa xogaa liquid inay tahay. mararka qaarkood iyadoo xogaa liquid ahaan ah ayaa dusha laga mariyaa. waa lagu dhayaa si kale haddaan idhahno. iyadoo marka bomatana way jirtaa, iyadoo xogaa bomata ka yar jilicsanna way jirtaa sidan oo kale. laakiin inta badan yani waa waxa loo yaqaano topical, yani dusha laga mariya. waa dhayid wey. haddii ay jidhka yani ama maqaarka meeshii kasoo baxday honqortu ay tahay tusaale ahaan wejiga oo kale, oo dee meelaha ugu dareenka badan ah wejiga, yani waa meelaha aad loo ilaaliyo. markaas kale waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo, waxaa lagu dhayaa retinoids. retinoids waa qeyb kale nooc kale daawada kamid ah iyadana, oo laga soo dhambalay vitamin A. marka vitamin A-da ayaa laga soo dhambalaa. waa nooc kamid ah dawada, dusha laga mariyaa hadday wejiga tahay oo kale. iyadana waa very effective oo yani aad bay u fiican tahay. way ka takhalustaa honqorta. honqorta labada midna wax looga qaban kari waayo, oo yani ama qofka dee daashatay ama tusaale ahaan yani yar dhib badan in yani loo isticmaalo farsamooyinka aan soo sheegnay ee cryotherapy-ga buufinta ah, iyo tan oo ah in dusha laga mariya bomatada. haddii ay taa suurageli weydo oo xaydha dusha looga dhayna ay qofku uga bogsan waayo, buufintan ay yani mataqaana wax badan ama ay suuragal noqon weydo labadan midnaba, waayo meel kasta lagama helo dawooyinkan. marka haddii ay saamix weydo fursado in labadan lagu daweeyo, waxaa inta badan la sameeyaa rujin, in laga rujiya meesha. khaasatan rujintan oo kale waxaa loo isticmaalaa kolmaleyda. midda kolmaleyda aan kasoo hadlaynay aynu niri waxaa lagu magacaabaa roqor kolmaley ama honqor kolmaley. honqor kolmaleyda way dhib badan tahay. yani waa waxaa sida cawska kaaga soo baxaya, kadeedka ah. marka waa la rujiyaa ama qalin yar baa lagu sameeyaa. excision buu yaqaan iyagu. marka excisionka waxaa loo sameynaya yani waa in waa la qabanayaa, meesha laga soo fujinaya, lasoo rujinaya iyadoo dhan. waa arkayna marka sawir ahaan siday u egtaa ujeedaan, yani qalabkaas la isticmaalaya yar oo dhuuban, meesha laga soo fujinaya. mid baa loo saaraya hadday fara badan yihiin. haddaanay fara badnaynna dee mid iyo laba ay tahayna kaba si fududba. laakiin hadda tan sida ii muuqata ma aha honqor kolmale, waa honqor caadiyo noocii caadiga ah weyaan. waa hagaag. haddaba saaxiibayaal, waxaa intaa ku eg
casharkii maanta ee ku saabsanaa honqorta ee aan doonayay inaan idinla wadaago. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa inaad wuxuun ka faa'iidaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad la wadaagtaan aragtidiina ku saabsan casharka iyo talo iyo tusaale wixii aad nagu biirinaysaan idinkoo isticmaalaya emailka degelka somalimed ama qaybta faallooyinka ee kanaalka. mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.